kulanti waxaanu wanaagsan daawadeed idilkeenba meel kasto aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Waa 15ka bisha November sanadka 2022. Daawadeed barnaamijkeena qaybtan si gaar ah waxaynu ugu eegi doonaa hadii Allaah uu wado oraali ka noqdo nuxurka hadalkii uu jeediyay madaxweynaha dowlad deegaanka Tigreega. Waxaa hadaladiisa qaar loo fasiran karo go'aanka Tigreega iyo sidoo kale qorshaha ay kula midoobayaan jabhadaha ka dagaalama waddanka Ethiopia. Mar kale daawadayaal soo dhawaada waa hagaag. Debretsion oo ah madaxweynaha Tigreega aana hogaamiyaha jabhada TPLF ayaa hadal uu ka jeediyey telefishinka ku hadla afka dowlad deegaanka Tigreega. Waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah isaga oo soo hadal qaaday dagaalada hadda ay kula jiraan dowladda federaalka Ethiopia. Halka dagaalka uu ku jiheysan yahay qorshahooda ku aadan TPLF in ay gaaraan magaalada Addis Ababa, waxa uu sheegay in la joogo xilligii dadka Tigreega ay ka shaqeyn lahaayeen aayahooda iyo xorriyadooda, isla markaana u istaagi lahaayeen difaaca dhulkooda. Hadalkiisan waxaa laga dhadhamin karay in uu diyaarinayo qorshe ah in Tigre ay ku dhawaaqdo inay isaga baxday Ethiopia inteeda kale, isla markaana ay tahay dal madax bannaan oo ka go'ay Ethiopia. Sidoo kalena waxa uu sheegay in muhiim ay tahay cid walba oo u direysa xaqa Ethiopia, waa sida uu hadalka u dhigay oo uu kala jeedo jabhadaha fallaagooyinka ah, in ay la shaqeyn doonaan isla markaana ay isku biiri doonaan si loo xoreeyo guud ahaan waddanka Ethiopia, la iskana saaro cadow uu ku sheegay inuu yahay Abiy Ahmed iyo inta la shaqeysa. Hogaamiyaha TPLF ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada Canfarta iyo sidoo kale Amhaarada. Waxa uu sheegay in Amhaarada iyo Canfarta iyagu ay yihiin kuwa soo duulay markoodii hore, isla markaana hadda jawaab un la siinayo. Uljeedkooda waxa uu tilmaamay inaanay ahayn inay siyaasadda Ethiopia hami kale kale yihiin, laakiin meesha ay taagan tahay badbaadada nafta dadka Tigreega, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba hadalkiisa ayaa meelo badan taabanaya, qaybo ka mid ah oo aan soo qaadanay maadaama ay aad u dheer tahay hadalka uu jeediyey oo dhowr iyo 30 daqiiqo ay kor u dhaafeyso, ayaan inta ugu muhiimsaneed idiin soo xulnay. Waxaana turjumaya saaxiibkeen Faarax Cabdiqaadir. Gaara gambaar bay mamlakakat andaan hasawaj le maglas no ka 9 mal hawaatan jamro 9 dirijtoch bagaara and gambaar misrtanal madaxweynaha ismaamulka Tigre ee dalka Ethiopia Debretsion Gabriel Michael oo ay sahayaan xukuumadda Abiy Ahmed ayaa jeediyey hadal xalay si weyn loo sugayay, kuna wajahnaada xaaladaha siyaasadda, dagaalka, mowqifka 9 urur oo ku buhoobay Mareykanka oo TPLF ay hormuudka ahayd, iyo waxa uu ugu yeeray aya ka tashiga shacabkooda. Hadal jeedinta oo laga baahiyey warbaahinta Tigre waxa uu ku bilaabay ka hadalka arrimaha ku wajahan 9 urur siyaasadeed ee dhowaan kulanka ku qabsaday Washington, kuwaas oo sheegay inay ka soo horjeedaan xukuumadda uu hoggaamiyey Abiy Ahmed. Talaad bagaar ahunan mawdaq allabbanu iyo waddaqa yalla talaad no haddii aan qadar yar ka hadlay isbahaysiga cusub ee 9 urur siyaasadeed oo aan ka midnahay, ujeedkayaga ugu weyni waxa uu yahay oo keliya inaan cadowga aan leenahay meesha dhaafino keliya. Waa intaas, waa shaqada iyada ugu horreysa inaan xilka ka tuurno talada dalka annagoo wada jira. Waa cadow sii dhacaya, waanaan iskaashannaa annagoo awood kastoo aan leenahay adeegsanaynaa, sida awoodaha diblomaasiyadda iyo awoodda militari ee aan haysanno. Taas ayaan go'aan ku wada gaadhnay. Inkastoo isbahaysiga ururadan in mar hore la aasaaso ay ahayd, haddana waqti xaadirkan ayaa hirgalnimada midowgu ay muhiim tahay oo aan ku guulaysanay. Inaan wax isla meel dhigno ayaan aad loogu baahnaa, iyadoo keliya aysan dani ugu jirin shacabweynaha Tigre, balse dhammaan waa arrin dan u ah qowmiyadaha Ethiopiyada cadowga aan ahay tahay in laga tuuro talada. Abiy Ahmed waxa uu ku eedeeyey adeegsiga waxa ugu yaray cadowga Ethiopia. Halkan waxa uu ku soo daray Soomaaliya isagoo sheegay isagoo cadowgu adeegsanaya awoodaha shisheeye ee Eritrea, Imaaraadka iyo Soomaaliya, wuxuu burburin weerar cir iyo dhula ku wadaa dhulka shacabka deegaanka Tigray, sidii isra xasuuq ugu fulin lahaa una tirtiri lahaa sidii qariiradda iyo shacabka deegaanka Tigray Ethiopia uga masixi lahaa si uu dalka dastuurkiisa u bedeli lahaa, isla markaana nidaamka uu ugu yeero ahaadhiga uu ahaa nidaamka Abiy uu doonayo inuu kaligitalisnimada u qarsoon ku bannaysto. Taas oo deegaanka Tigray
عشر وقلنا قندونا ديغانا دكالي سوء النظام كيسا عنوغد ديني او غهر قشو دولان كتغري او كوها يو ابي نسي وناك هلغن ادك ايان كو قاني ديغان كيغا الدفاع عيسا وانا كو قولي سندي سدو كالي وحا او كها اللي هو قاميها تغري ارمها نبادة ايد دالدا اي وضان رير قلبات كي يميدو افريكا maalmihii ugu dambeeyay waxaa la wadaay dadaal loogu jiray in wada hadal lagu soo afjaro colaada balse natiijo waa laga gaari waayay waxay dhamaan dhinacyadu ku qasban yihiin kuwa jiritaanka shacabkeena ka xun in sharciga la horkeeno wada hadaladu way noo furan yihiin markasta ilaa saacadda ugu dambeysa ee guusha la gaarayo waana arrimo diblomaasi hoggaamiyaha TPLF waxa uu qiray inaysan guushu ahayn awoodda iyo dagaalka oo la sii wado wuxuu tilmaamay inay markasta diyaar u yihiin wada hadal iyo xal waara xilli wali kooxdooda lagu eedeynayo inay geysatay dambiyo waaweyn oo ka dhana xuquuqda aadanaha guushu ma aha xoog iyo xoolo ee waa siyaasad iyo diblomaasinimo waana nidaam aan diyaar u nahay markasta balse wada hadallada ka hor waa in dawladku meel gaar ah la sameeyo oo xilka baneeyo cadawayaga taasoo aan ka wada hadlayna si wada jir ah dawladdaas ururada ay ka koobnaanayso waa in ay noqdaan dhammaan isbahaysigeenna waa qodobka koowaad oo aanu xoogga saarayno dhanka kale deegaanka tigray ahaan waxaa loo geystay xasuuq la doonayo iyadoo xoogag dibadeed adeegsanayaan dunida in la dhaafiyo shacabka tigray ayaa lagu talagalay sidaa darteed sheekadu way ka duwan tahay tii xilka aanu kaga tuurnay dergigii mingista haylamaryan 1983 taariikhda Itoobiya taasu aalo badan markaan isweydiinay shacabka Tigray waxa noo soo baxay inaanan taageerin oo aan ka soo horjeedno dawladda fashistaha ah natiijada ka dambeysa tacadiyada iyo xasuuqii lagula kacay shacabka naga kadib maadaama ay shacabka Tigray yihiin shacab aan gadrada qaadan way ka dhiidhiyeen sidii xilka looga tuuri lahaa deegaankoodana way uga soo baxeen taasna waa inaan dhaafinna xataa in xukunka ay sii hayaan dhinacyo kala duwan waxaan doonaynaa inaanu cadowgan ka xorayno deegaanada afarta iyo amxaarada taas ayay tahay inaan ku guda jirno hadda waxaa kale oo socda arrimaha aftika qaadida shacabka deegaanka Tigray meel ayaan isla dhignay taasi waxaana ka horeynaysa inaanu sharciga horkeenno abi axmed iyadoo diiradda la saarayo gefkii uu ka geystay gobolkan Tigray ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa hoggaamiyaha kooxda TPLF Debretsion Gabriel Michael wadkatu waazima laay adarsotal lazii hee gudday moqaacaa indee tuun yimid buzu wiit yasaa wa hagaag daawade fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad channelka ku cusub tahay inaad subscribe saarto sidoo kalena aad barnaamijkan la gareeso si dad badan u gaaro barnaamijkan falanqaynta waanaga intaas barnaamijkan midka xigintan ku kulmi doono nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh